inaan way ku geeriyo tooshay ayay dhimatay waa laba hablood imi ku wafiicayeen inaan umba saacadan imi ka aanu taaganahay xaalkiisu yar barakeysan yahay oo xanuunsanaya ilma yar oo caruur ah ayaa shalay u geeriyooday geed sunaha oo cunay saddex kale ay walaalayihiin waxaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa cisbitaalka maxamed aadan sheekh oo loo garan og yahay cisbitaalka caruurta ee talyaaniga ee magaalada hargeysa xaaladdan caruurta ayaa hadda ka soo reynaysa sidii hore waxaana ehelada caruurtan yaryare ay nooga warbixiyeen xaaladooda oo muddo toddobaad ka badan lala tacaalayey insha allah tabaaraka allah caruurtan iminka gacanta ku haynaa waa saddex caruurta geedka cuntay afar bay ahaayeen afartu waa walaalo inaani way ku geeriyooto shalay ayay dhimatay waa laba hablood iminka wafiican yihiin inaan unba saacaddan iminka aanu taaganahay xaalkiisu yar barakeysan yahay oo xanuunsanaya inta labada caruurahee kale way noo fiican yihiin maasha allahna ku jiraa waxa ay ahayd bariga barco galeen hawdka barco magaalada cadayuure agteeda ayaa caruurtu geedka ku cunta geedka ay cuntayna waxaa la yidhaahaa dhalaalaaye saacadda ay cuntay waxay ahayd maalintii arbacaad gelinkii dambe ilaa afartii iyo barkii galabnimo saacadda la ogaaday lixdii oo buura ah intaas ayay caruurta cunsanayeen kabacdi waa lasoo kaxeeyey waxaan lasoo qaaday waxa aanu keenay dhakhtarka weyn ee barco dhakhtarkaas wax allaale iyo wuxuu awlaadda nooga qabtay ama uu nagu kordhiyey ama uu noo taray oo aan hagardaamo iyo dhibaato ahayna may jirin kabacdi waxaanu la soo yaacnay waxa aanu keenay dhakhtar hargeysa ah caruurtii marba mid baa naloo soo gudbiyey inantii tabcaanka ahayd ayaa saacaddii naloo soo gudbiyey inantii waa la daldalooliyey kabacdi qof baxaysa bay ahayd oo keliyaha fadhiistay inantii suntii keliya taabatay oo ku dhimaatay sidii saddexda caruura ee noo nool inankaa noogu culus maanta habluhu maasha allah bay noogu jiraan ummadda bulshada islaamka ay walaalaysa ashhaada laa ilaha ila allah ashhaadu maxamed oo rasuulullah waxa aan ka codsanayaa anigoo ah suleekha maxamed liibaan caruurta oo dhalay walaalkay cabdi maxamed liibaan inay noogu soo duceeyaan caafimaad degdega in ilaahay noo siiyo doctor shukri axmed maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka maxamed aadan shiine ayaa ka warantay xaaladda caruurtan yaryar waxaanay sheegtay in caruurtan yaryare ay cuneen geed lagu magacaabo dhallaan laaye oo suna waxaanay sheegtay in suntaasi ay saameysay beerka keliyaha iyo sidoo kale sambabada geedkuna waa sun suntuna inta badan meelo badan bay saameysaa waxay saameysaa keliyaha beerka wadnaha sambabka meelaha jirka bani aadamkeenu qashinka ka saarana waa keliyaha iyo beerka markiiba nasiib darro ciyaalkii kelyihiiba ka saameysay annaka marka inantaayar noo timid xaaladeed aad bay u cuslayd kelyihii shaqadoodu way gabeen barar badan baa jirkeeda ku jiray maadaama kelyihii shaqadii gabeen waxaa ka mid a inay biyaha ka saaraan jirka marka barar badan bay lahayd sambabkii baa saameysmay matag dhiigana way bilowday oo sunta xinjiroogii bay saameeyeen marka xaalad adag ba horta ku jirtay habeennimadii waa lala tacaalay wixii dawooyina la siinay mataga joojinayey wixii dhiiga joojinayey fuuqbax laga celinayey kaadi lagu dadaalayay ina kaadida jirka laga saaro nasiib wanaag waxaan la xidhiidhnay dhakhtarka weyn qeybta keliyaha oo iyaguna markaaba nala soo xidhiidhay way noo imaadeen ilmihii yaraa way arkeen safayntii baa loo bilaabay maadaama keliyihii aanay shaqaynin waxaa qasaba ina safayn la geliyay si culayskan iyo bararkan jirka uga baxo horta tii ilaahayna waa meesheeda dadaalkeeda iyo wixii lala tacaalayey tii yara jumcihiiba saqiirtay suntuna hadday kol xubin dhaawacdo sidii looga soo celiyaa way adkaanaysaa xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa